nabadgelyo ina xariisi korkiina ha ahaato suuban ayaal ku soo dhowaada muuqaalka kan. Waan rajaynayaa inaad fiicantihiin. Rabbigay caafimaadka haydii siyaadii cudurkana idinka dulqaado. muuqaalkan waa kii labaad oo aan kaga warramayo siigada iyo caadadaas xun ee qofka gacantiisa ku kaaftoomayo naftiisa si uu uga guto yacni shahwada iyo waxaa lamidka. Rag iyo dumar bayna khusaysaa oo cidigooni uma ahan. Muuqaalka kan laba qodob baan rabaa inaan ishaaro. Qodobka koowaad waxa weeye dhibaatooyinka ay qofka u sababto qofka sameeya ee joogteeya iyo sida looga takhaluso. Insha allah abshir. Qofka ay maskaxda ka degtay oo markuu sameeyey dib ka walwala gacantana ka qaniina, abshir baan ku leeyahay, bishaarayso ka takhalus. Laakiin dhibaatooyinkan ku hormar saan u ogaano waxaan ku noolahay ee dhibaato ah dhalinyaro badan ay ku dhex jiraan. Horta marka ugu horreysa waxaad ogaataa qof yahow dhalinyarada wiil iyo gabar inuusan jirin qof dembi ka maran, dhammaanteen dembiyaan ku jirnaaya khaladaad. Lagaba maarmaan weye taa inaad qaacido ka dhigatid. Malaa'ig adduunkan socota ma joogto oo dhulka kan ku nool malaa'ig yacni ma nihin baa loo jeedaa. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkeeda qofkan in timo jajabu ku dhaco mustaqbalka. Timihiisi baa jajabaya hadday gabar tahay iyo hadduu wiil yahay. Waa dhibaatooyinka ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah in qofkan aragtidiisii ay nusqaani ku timaado mustaqbalka, oo isagoo xataa dhalinyara uu yaraado kani maxay tahay iisoo dhowey ookiyaalo loo xiro, waa waxyaalaha keena wey way keentaa arrintaas. Waxaa kaloo ka mid a wahsiga, shaqala-aanta, haamaansiga, noloshu culays kugu noqota, waa dhibaatooyinka ay leedahay sida la tilmaamo. Waxaa kaloo ka mid a xifdin la-aan iyo qofku aan arrintii si yacni muuqata aan tarkiis ugu samayn oo aan awoodda u saarin. waxaa kaloo ka mid a in hadhow hadduu ninkaani xaas yeesho ay ku dhacdo biyihiisi si deg dega usoo ordaanba iska shumaanba. Qaar waxaaba dhacdaba isagoo xataa yani xaaskiisii u tegin markuu arrintaa ka fekeraba way iska socdaanba, yani xad ma lahan. Arrintaasi waa arrin ay sababto. Dhibaatooyinkeeda aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a oon saa'ida, waxaa ku dhaca qofka shakhsiyaddiisa oo daciifta, kalsooni xumo. Waxaa qofkani ay u sababtaa inuu ka cabsado cabsi xaddhaafa geerida iyo meydka. Waxaa kaloo ay sababtaa ama qofka u sababtaa inuuba guurkii ka kaaftoomo, guurkii wanaagsanaa uu ka kaaftoomo oo ka dheeraado. Waxaa ka mid a lafa xanuun, dhabar xanuun, lawya xanuun way keentaa. Sideeda bahashan waa nooc ka mida galmada oo qofka naftiisu u galmoonayo ku kaaftoomaya, subxaanallah. Saas la ajlayeed waxaa la yidhahdaa fiqiga marka la joogo caadatu siriya, caado maxaa loogu magacaabay qofka hadduu bilaabo inuu ka fogo adagta siriyana waxaa loogu magacaabay ugu qarsadaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa al-istibnaa, waxaa kaloo la yidhahdaa jildulcamiira, hargiisu isticmaala qofka naftiisu isticmaalaya. Nikaaxu lyadi baa la yidhahdaa xadiista, riwaayada qaar way bashaareenba walow daciif baa ku sugnaadeen. Nikaaxu nafsi, fiqiga iyo culummada islaamka markaa diinta ay ka waramayaan masaladaas magacyadaasay u isticmaalaan. Waxay kaloo sababtaa qofkan inuu shakhsiyadiisa jeclaado laakiin qaab khaldan u jeclaado iyadoo ku kaaftoomaysaa. Taasna waxay dhalinaysaa inuu ku noolaado qofkan khiyaali. Kadib waxaa ka dhalanaya qaabka khaldan uu shakhsiyaddiisa u jeclaaday inuu hadhow shakhsiyaddii karaysto iyo noloshiisaba. Waa dhibaatooyin ay dhibaatooyin kale dul saaran yihiin. Waxaa kaloo ka mid a xididada oo dacfi habshaqayntoodu iyo hoosu dhac uu ku yimaado. Waxaa kaloo ka mid a sabir la-aan iyo dulqaad la-aan, walow waxa ugu sahlan ee noloshiisa qofka soo maranaya inuu qofka iskontrooli kari waayo. Hurdada qofka culays ku noqda oo marka aragtaba iska jiifa ama uu waayeba waa qayb ka mid a. waxaa kaloo ka mid a hadhow hadduu guursado in guurkiisa mustaqbalka uu saameeyo oo xagga jinsiga dacfi iyo rabitaankii uu ku imaado. hadduu joogtayo qofka oo uusa sameeyo soo celiyo hadhow waa ku adkaanaysaa inuu ka fuqo. waa mid ka mid a dhibaatooyinkeedii. waxaa dhibaatooyinkeeda ka mid a inuu qofkan joogteeyo filimaanta xunxun ee galmada rag iyo dumar oo yacni arrimahaasi xiiseeyo oo waxay sababto dhibaatooyinkaasa. waxaa kaloo ka mid a in hadduu qofkan joogtayo badsado oo xubinkiisa taranka dheecaan ka socdo mar walba, iyadana waa qayb ka mid a waxyaalaha ay sababto dhibaatooyinkeeda. waxaa kaloo ka mid a xubinkii taranka gaar ahaan ragga inuu jilco oo baabo oo u kala daato, leanna waxaanay gaar ahaan marku xoog uu isticmaalayo iska boobsiinayo ilaa wax dabiiciya maaha wax dabiiciga ka baxsan. waxaa imaanaysa xubinkii taranka inuu ka jilco, rafaado, dhibaato ay ku dhacdo mustaqbalka, ay ka soo wajahdo dhibaatooyin kala duwan. waxaa ka mid a kaadi mareenka in yacni dhibaata iyo mushkiladay qabsadaan. aakhir hadduu qofku joogtayo waxaa laga yaabaa inay gaarsiiyaan akhlaaq xumo, xishood la-aan, dhibaatooyin ay gaarsiiso qofkii uusa yaxyixinba finish daraan uusa lahayn iyo hinaanso oo u dhammaato. ceebooyinka iyo dhibaatooyinka ay bahashan leedahay waxaa ka mid ah haddii aad joogtaysid in noloshaada bulsho ay saamayso,
adlaysi ba jiclaanaysa marka dambe waxay kala mustaqbalka ku sababi kartaa haddaad si xooga oo bimaana cunfiyaad u isticmaashid in qoyskaada hadhow arintaasi u saameeyo haddaad naag guursatay ama xaas aad la yeelatid in marka aad xaaskaada u tagaysid aad xoog iyo cunfi iyo aad isticmaashid waa waxyaalaha keeni kara laana arrintaa waxay sababaysaa in fashil ku imaado xiriirkaada qoysheed mustaqbalka ugu dambeyn anagoo qodobkaasi kusoo gabagabaynayna hadalka Cali bin Abi Talib ayaan waxaan leenahay shahwadaada ha raadin iyo wax kastoo sababa laana Cali wuxuu yidhi shahwadaada oo si xaaraana u gudatid ama si laga roon yahay marka ugu horreysa way macaan tahay laakiin aakhirkeedu waa halaag iyo kooqoomamayn sida Cali bin Abi Talib ilaahay ka raali noqdee laga wariyey intaasi waa dhibaatooyinka ay leedahay bahashatan iyo kuwo kaloo ka badan oo qaarkiin dadka bahashaasi daa'imay ay garanayaan waxaan rabaa marka inaan kugu soo gabagabeeyo muuqaalka kan igana raali noqon xoogaa hadday daqiiqadu koraan leanna inaan macluumaadka kala geeyo muuqaal u qaybiyo kuma fiicne waxa weye sidaa uga takhallusi lahayd waa qaabka bahashatan looga takhalluso awalan marka ugu horreysa bahashatan dadku waa labo bay ku yihiin waa qof dhalinyaro ah oo isagu dariiqii toosnaa iyo cibaadadii ka leexday taas waxaa laga yaabaaba iska daac bahashaane inuu zinayo halkaa u leexdo sababtu waxa weeye markaasi asaga waa u sahlan tahay marka loo fiiriyo qofka labaad ee xiga waxa weeye waa qof dhowrsoon diinta ku xiran alla ka cabsanaya laakiin uurka ka gubanaya oo shahwadu ay gubayso kani laba u qaybsamayaa marka ima asagu inuu sababay wa ima inuusan sababin hadduu isagu sababay oo dee xumaantii iyo wax kastoo shahwada kicinaya uu daawado u dhagaysto hadda kaas qalloocday horay ee ayuu la mid yahay wuxuu sameeyo ayuuna kaas samaynaya ama qofka isagu aan sabab u lahayn xumaantaana aan samaynayn waxaa laga yaabaa isagoo ka cabsanaysino inuu u leexdo arrinta tan laakiin waxaan ku leeyahay si aa uga takhallustid horta waxaad xoojisaa xiriirka aad ilaahay la leedahay oo fiirso qisadii nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam wax kasta asagoo ay u sahlan yihiin haweenay qurux badan ay tahay gurigoo cidla yahay boqortooyo ay tahay ee lacag siinaysay tiray hayta balkaalay shaqo qabo muxuu yidhi macaad allah lianna ilaahay ayuu si toosa ugu xirnaa xiriirka ilaahay boona xoog badnaa marka xiriirka ilaahay xooji salaadaha badi sunooyinka badi qur-aan akhriska badi asbaabaha keenayana ka leexo waxyaalaha xunxun ducadana waa muhiim waayo ilaahay oo aad ku oydid oo tiraahday rabbiyow baashaan iga mudoobee waa shay muhiima yuusuf muxuu yidhi macaad allah wadco ilaahay baan ka magan garay saasuu yidhi ninkii la yihaahdo nebi yuusuf calayhi salaam soo haddana jaanisyadii haysta qodobka xiga waxa weeye waqtigaada ku mashquuli wax ku anfacaya adduunyo ama aakhiro u istaag ciyaar jiimka aad kubadda ciyaar ismashquuli isdaali shaqayso meesha aha fadhina waa waxyaalaha looga takhallusay ka mid tahay waxyaalaha looga takhallus waxaa ka mid a inaad heshid asxaab wanaagsan da saaxiibo xunxun lahayd iyo kuwa arrintan ka sheekaysta beddel saaxiibo wanaagsan oo ilaahay ku xasuusiya oo aakhiro ku xasuusiya yeelo waxyaalaha loogu takhallusi kara waxaa ka mid ah soomka soom waxaa kaloo ka mid ah oo muhiima oo asaasiya guur oo looga takhallusa guurso haddaad guur kari kartid meeshaha yuururine markaas hadday shahwadaadu kacdo oo dab kugu shido shumac soo qaado shumaca shid shumac markaa shidid gacanta saar kadib waxaad tidhaahdaa xaaraan haddaan sameeyo dabkan gacantaydu aysan u adkaysanayn mid ka weyn baan gelayaa qul naaru jahannama ashaddu min alxar kulaylkan adduunyan jahannabaa ka daran salafkii hore marka qaarkood dembi ay damcaan yacnii in ay sameeyaan ama ku dhacaan naftooda waxay xasuusinayaan naarta adduunyada oo waxay leeyihiin nafeey naarta aakhiraa ka daran sidaa samee marka ku demi kulaylkaas halkaas markaad damacdid bahashaas inay samaysid hore inaad u caadaysatid shumacantaa shidid gacanta saarba gacantii aad ku samayn jirtay gub markaa waxaa xusuusataa naartu aakhire inay ka weyntaa midda tan markaasi gacantaada ma isticmaalaysid mana guursanaysid yaa subxaana allah qaabka kan haddaad samaysid waa qaabka ugu muhiimsan oo waxtar kale ee aad uga takhallusaysid mushkilada tan ilaahay haydinka wada fogeeye waxyaalaha uga fogaan karta waxaa ka mid a wax kasta oo kuu qurxin kara ka fogow maxaa kuu qurxin kara qor buug soo qaado waxaasaa ii sababay riwaayadaha naagaha qaaqaaw musalsalkaas waxyaalaha laga sheekeynayo meelaha looga sheekeeyo sariir iyo hawlo iyo galmey waxaas waxaa soomaa waxaa qor sababaha kuu sababaya qor ilaa naftaada u ogtahay balil insaanu calaa nafsihi basiira kadib markaad qortid kuwaasi meel iska saar ka fogow qaabka haddaad samaysid waa qaab kuu ballan qaadaya biidnillaahi inaad ka fuqdid caadada tan iyo dhaqankan xun qodobka xiga waxa weye weliba muhiim oo asaasiya in rabitaanu kaa imaado
إن كفقدت والذين جاهدوا فينا لنهدينهم برب الله قف كالدلالة نفت الجهادة إلى هاي تكون أكثر وتصيّر هذا ربيتان يقان قادر شك إذا كائمان أدل هذا هيدن بما كتير باش وحنتها لما يشط فلين يسوي لي أنا هذا مسكح هذا كهاي سنة مستقبل كذا باب إنسى ربيتان يا عزيمة يعني بقولك وبهوست كحرق ما ينال يلاته وآه حتى كفقية تصالحوا كلا رمضان بس أدو هذا سماه رمضان كباش وأنا كفقة ولا أنا سيود مرتب قان قادو هوست كحرق وحيال الله غفق كرار أنت وحكم إذا إن هدي أي كس فرصة ويدو تد أرمها سميس أي كهري ويدو واحد مغنى شاو أداة تاجر ويدي ستا نختار كت تخصصي حال هذا النوع عنا أو سيد النفط يحنون ذي دلو تهوي لا تش أدو خبير كويا أرنتاس إن شاء الله تعالى تلون أكسن بوكسين إياه وحيالها سبب سهر وش إنه حكم إذا قف إنه الدم بيض قرصده ولذلك هو حليل هذا الدم بيجا أقرصني سيد وكخطر سيء متك سو موجس يعني محنو جدنا وحلقة يابا سجاير هذا العب بسيدتك قرني يكون أركان لكن بغن كان يزين ذي وحلم متك واقرصتي قفكو مركب مو قال أركي وناكسين يه وأهل خير وقف إدبسن لكن مركو كل يقول صحر تحمان تصاص وضليقة وحيلها سك إلى عليه كل يجني ماذا لو كذا هدي أرنتها سيجرتو كل يجني ماذا كتخلص مهم وين إنه أجنو وعلمي والسؤال علم جناش حشاد مرها وإن عدى يسير لغة تخلصه لبتوين بدنو دلني يرتهايستا علم بارس كستا أول جزء مية بهاش عن يسير لغة تخلصه وحيكسو جب الجبل من الساعة شغلة أنت يا وقت كفراقة وقت هذا مال أتكو بحسن ثمين لأنه حل يرى هذا فراقة وقفكو هايستو ووحا أقوين إيد دله حال أبورك اللي يرى قضب كان كسو كوبيا وحا ويه عمتدا دريما هذا سيادين سن يره عمتدا يعني وحيالها سي قبوغا يوحا اسكعو نسيد مركا تكدر تتجيساد في فيرين سحقا وحا كرا ستادا هيسيد يره عمتدا يوحيالها لمدكا ugu dambeyna waxa la yeeyay ragana waan dardaaran ka siinayaa niman yahow hadda waxa caadiysateen oo ayna ka fuqin mustaqbalka qoyskiina iyaga go'antay hadhowna waxaad lagu goynaysaa gabar islaameed oo rabitaan iyo wanaag iyo ixtiraam aad u hayn doonin sababna ay noqotay arinta hadda saalanaysid hadda iska gaar markay goori goor tahay hadhow mustaqbalka uga ciyaarin hana lagu goyn gabar walaasha oo kale aad baad u mahadsantiin ربكي هيدن حافظه إن شاء الله عشر كاسي إنو كساعدين دونو وارجيني يا هدي الله كوكو امتحامي أرنتاس قف كان سمينو وادقولي ستي ودوان أكسن بان هاي ستاية هوري أسعو هدد رير قبتين رير كاداس إيمان سو هدي آدن قبيننا أود هدادو لدي حد بسميه سياء وحكاك حرام بإذن الله مستقبل كادون ووان أكسن هدو بارك الله فيكم